sasna qaylu ma aha shatiyasha ka hadla $15 $15 $30 $40. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. فرحت أن لسكو بكرنا يجيتها إنان مكالة إذن كسور مغدسة حبيدة قاليقة سولو وضع مالين تأجوكتان مالين والبا أو جوكتان قلب والبا أو جوكتان صبح والبا أو جوكتان وقت والبا أو إذن تهي وحيد الله وحرجينا أن هستان وقت قروح بضان أما أو إذن يهي وقت أهدي أهدو قروح بضان ونقيم بضان Of course وإذن يهي سولو وضع صاحبة قيميك مضانو صاحبية مانتي ومالين تاني ومالين تودي ومالين تيسي ومالين تي مقال كينا هاي course stealth chim kon kaso hadalnay stealth kon kaso hadalnay prank kon kaso dirna laakiin maanta kon kaso laabanay stealth kon kaso laabanay muqaal ka horon kaga hadlay stealth dad badan waxay ugu dhahayn okay markaad ka hadlaysaa badan qurbaha laga isticmaalaa markaan joogno meelaha kullaha ama afriko kale ama asiyo kale markaas ma isticmaalna badan jacada sheegis markaa kaso hadal finaanadaha ama shaatiyasha yaana dharka hoose ee la xidho kaso hadal alright maanta waxay idii hayaa shan shaati ama shaati finaal bisugu jiro oo aad u baahan tahay inaad haysatid stylkaagana perfect ka dhigayso shantan ayaan gudagelinahay soo dhawaada saaxiibada qiimaha mudanu shayga koowaad oo u baahan tahay inaad haysatid dharkaagana aad ku haysatid waxaa waaye white dress shirt kaas ajaa'ib waaba isla garanaynaaba shaati cad maxaa ingiriisigu gordaysaa shaati cad oo yaana wax maarka ah lahayn ama calaamada lahayn hadda kor waxaa xasuustaa iskuulka markii la dhiganayay waddankii waxaa lagu dhigi jiray shaati cad iyo surwaal buluug ah marka adiga dhar nooc ah lagu dhigi jiray iskuulkaaga hadii aad shaatigaagu xoogaa color iyo wax yar meel ugu furan yihiin ma la ogolayn inaad gudaha la soo gashid anyway marka shaatigan absolutely aad iyo aad u qurux badan yahay markii aan gudagalno sida loogu libisto waad garanaysaa inta suud aad ku xiran kartaa kaligiisaan xiran kartaa black leather jacket aad ku xiran kartaa iyo surwaal madow chelsea boot yaa howlaan caadi ahayn aad ku xiran kartaa marka muu malaynaya shaatigaas inuu ka baxay stylka xataa 20-ka sano ee soo socdo xilli horena waa lagu libisan jiray haddana waa lagu libistaa waana lagu libisan doonaa marka shaatigaas soo xiro although dadka inta ugu badan marka afrika la joogay adiga iyo wadamo kale xataa laga isticmaalay maogi suud waxaa loo isticmaalay jirarka oo iskuulka ama laakiin waa aad iyo aad u qurux badan yahay shaatigaas waa inaad haysatid kan labaad waxaa waaye black slim fit shirt kaas atooriyaashu ma khaas u yahayba dadka caadiga ah meelaha joogaan ma xirtaan maxaa yeelay waa shaati haddii aad xiratid sawirna aad gashid niyow hal sawir aan ku galo shaatigaas anaab iska jeclaadayba waxaa isku malaynaa salma khaan iyo xiritig roshan iyo kuwaasina luuq gelinaa isku malaynaay marka anigana ma ahan waa shaatigaas marka shaatigaas haddii aad haysanin soo iibso aad iyo aad u fiican yahay sasna qaylu maaha shaatiyasha aan ka hadla $15 $15 $30 $40 so ma badno waxyaabaas qiimahaas oo kale la gadaa marka shaatigan madowga absolutely wax kale waay yacni kalarka madowga qof kasta waa u soo saara khaasatan haddii aad tahay qof dhisan oo xoogaa jirkiisu dhisan yahay shay slim fidana aad xiran tahay lagama sheekeeyaan waay marka waxaa waaye shaatigaas misigana waa shaatiga labaad oo loo baahan yahay inaad haysatid kan xiga waxaa waaye finaanadaan ka dhigayna waa finaanad cad oo gacmo gaabay ama lagu magacaabo muscle t-shirt ahey tan waaba qasab inaad haysatid waayo cadceeda way kulushahay banaankaad u baxaysaa dhar culus ma xirnaan kartid finaanad yaroo qurux badan inaad haysatid waa fiican tahay khaasatan haddii aad tahay nin dhisan finaanada yaree gacmaha gaaban soo xiratid bicepsku waxaa waaye banaankaad keenaysaa ma fahantay diyaarsantaa marka finaanadaas dharka badan waad ku xiran kartaa jeans ha noqdo surwaal yacni kuwa samarka loogu talagalo lugaha gaaban ha noqdo dharka suudka yacni surwaalka suudka kale ha noqdo inta ugu badan dharka waa ku xiran kartaa even xataa suudka waa ku xiran kartaa marka waa qurux badan yahay finaanadaas keliya ma ahan in qoorteeda saan u go'an tahay ayadoo v-aha jirto ayadoo qoorteeda saan aha jirto marka noocyada ugu fiican soo qaada finaanadaas ayadana waa u baahan tahay black iyo white isku soo darsaan ku dhihi lahaa labadaas kalara ugu fiican iidana soo qaado tan xigto oon rabay inaan ka hadlo waxaa waaye henley finaanadan of course aad iyo aad u fiican tahay waana finaanad qurux badan ani hadda aad fiirisid sawirada aan hadda ku hor soo dhigay instagram-ka ama facebook-ga finaanadaas waa isticmaalaa dharkaygana kama baxdo iyada lafteeda kalara badan aan ka haystaa marka waa finaanad qurux badan yacna
ما هن هاي يعني ساس واو ما لكن ويا قرح بدنت هاي أي درفتي حتى وعي في عن هاي ساس نقالوا مسيح مركا إذا أنا سوق هذا أيام كليرها فينا ندة حكتو قلوا بهي أما شرطوا فينا ندة حكتو قلوا بهي أنا سوق هاي توحى لها بولو نوع والبولا يعني نوع عبتي نوكرتا قيد سومالي توحى لها أرجع في كم في أنا لقولها مركا ديان سكر لقولها واقو يقول قاطع سومالي هاي anyway فينا ندة أبسلو ذو وح كلو وعي ذو وعي ديار سنت هاي مركا فينا ندة سنين وفينا ندة عجائبة إن السوق هذا تد سكود هذه هذا نهيسن اسم مركا وكجرين مركا حرجينا إن الشن تاس شيء وصدر صدوين مركا هذه هذا هرب هيسن هذه هذا هستينه حسوي سدي كسول لبسو بناك مصباح وإنه بناك anyway هذه هذا مشان كل صبت هاي حسوي حشمت كل هانتك هاي قبل ما نيجي إن القناة سبسكرايب قريسيد نقول سو بيرتيد سي أنا القناة كينا بام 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 وقالين ما فهمت هذا هو قرا سومال استير كلا مركا عرفتين وإنات كل سوق هذا الدوين ده كلا مركا فيريسين top ay ku jiraan top marka waxa waa kor halso qaadax galka halo ama sentin see you next time qaad